waxaan arkayay ayaan dhaweyd mucjisada taala waxaan arkayay wasaaradda qorsheynta waxay soo saartay tirkoob oo ay tiri Soomaaliya degmo walba iyo gobol walba waa intaas totalkana waa 12 milyan gobolada qeyliyay annaga tiradan intaas ma aha annaga intaas waa ka badannahay ma aysan fiirin 12 milyan Soomaalida ma aysan oran intaan manin annaga waa ka badannahay waxa u daran tuulada iyo degmada u daran maskaxdeena intaas ay ku soo koomad Soomaali marka maxaan nahay marka Soomaali waa qabiil Afrika kamid ah oo ah qabiilada 10ka ugu badan Afrika degan yaanahay number 10 yaanahay hadda raadisaan Soomaaliya waa qabiilka number 10 Afrika uga jirnaa saasay tahay nasiib wanaag waxaan nahay wadanka kaliya qabiilka kaliya oo dal leh waxa ay tustaan maxaan ku raahdaa Hausa waa 40 million Europa waa 50 million Igbo waa 25 million 30 million Oromo waa 30 iyo 40 million Igbo waa 40 million waa naga badiyeen shan jeer dal mara annagoo Soomaali la yiraahdo yaan dal leenahay dalkeena ma rabno tuulaan rabnaa inaan aadno gobolaan rabnaa oo gobolka yaa ku yaqaana marka waxyaabahaasi waxa loo baahan yahay in hadaatiin dadkii wax bartay oo ku noolaa qarniga 21aad in aydan ku noolaan waxa la idinku tala galay oo ah in xeer lidin geliyo oo qofka Soomaaliga oo seerac degan oo marka wax ka noqon karo oo degi karo qofka Kismaayo degan inuu bari tay karo wuxuu rabo ka noqon karo idinkaana sameey kartaas بعدما aad meeshan wax ku barateen بعدما aad aragteen wadankan wuxuu ku hormaray inay tahay diversity iyo qofka qualities tayana la yiraahdaa iyo tayadiis